السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا كون أكاديميك عشر كينا ما نتوقع كسوق هذا جوجل فورم أو هنيد أد ونكسن لو اسم عالي كرا بيسنس كا لو اسم عالي كرا حق واحد برشلة لو اسم عالي كرا إن السرفة يكون مسجد أما تكون قاعد مع مش هذا واحد تبعنا يعني إن تقوم سوق لو حد قف كرتا حد هي هيدا تقف ومن عرب فيها إن دوا من عرق أنت روح كسوق أبقى شيء إن الديمز هادين أو درتيد هذا يقان أباحني إن أروح كسوق شهادة أكون بحسد مركا سأو بعد أسبوع حر وحان قبل نكون أكيد دوا من عرق وحاسو صوت دوا من عرق سوق أبقى شيء سودني يكون روح مركا سودني يكون روح وقف حيو قادني سوق تقف كسوق إن شهادة أقرأ إن شهادة أقدره تكسوق أبقى ليش ما دام هم بلن قامني إن سيدون إيه سيرتيفيكت marka waxaan markuma xishka ku soo qaadana qaab ugu sahlan ee shahaadada aadiga sameysatay ee PowerPoint ama Word aad ku sameysatay ee design gareysatay iyo Google Form inaad isku xirtid ardayga aad form u dirtid kaasoo ugu dareysid inuu ardayga ka jawaabo su'aalo ardayga markuu shanta su'aalo ama lixda su'aalo ka jawaabo markuu ka jawaabo kadib automatically uu helayo shahaadadiisa oo ka qaab kale hada formkan yar ayaan diyaarinay ardaygu inuu ka jawaabo academic wa konan academic wa inuu ka jawaaba saddex daqiiqo ee customer relationship management uu ka kooban tahay wa inuu ka jawaaba customer relationship in ay business ku caawinay in kala wa inuu sad intan su'aal wa inuu ka jawaaba wa inuu salkti garaya concept of customer relationship management handuna fahansaneen anigu uma suurta galay inuu shahaadada oo xala marka anigu intaanu su'aal uu ka jawaabo oo ka qabayaasha dadan ka ruux markii su'aalahan ka jawaaban waxay heli doonaan shahaadadan oo ay u talagalay konan academic inay helaan taas oo saxiixeeda iyo wax kasta oo dhameystiran marka hadda si tusaale ahaan aan nituso sidii ardayda wax u helayaan casharka intaan u galin sida formka loo sameeyo shahaadada loo sameeyo casharkaana la noqdo ilaa laba qayb oo saddex qayb noqdo insha Allah soo horantii aan ka bilaawno qaabka wajiga ugu horeysa soo ardayga wuxuu heli doonaa qaybtan ayaa qaybta ardayga oo ku arki doona oo wajiga u soo qabaneysa kuma ku formka san kale ku sii waxa uu soo bixiyay inuu mashan emailka isku qoro aan ku qorno emailkan ay gabadhaas leedahay akadeemiyada inay tahay konan akadeemik waa inuu shidda su'aalaha ka jawaabo su'aalahan ayaa su'aalo isku dhax dardar ahaan ardayga ugu horeeya handuu qaabkan san u helo ardayga labaad waxa laga yaabaa inay labadan ay kor martay labadan soo hoos martay soo su'aalahan waa inaan ka jawaabna waa inaan ku joonatan saddex iyo tan kama mid maahan iyo tan kamida soo mid kale waxaan si aan halbis all the business sahmiya they will be there oo saxmaa yes sax waay business ka iyo caawinaya CRM ma yahay wax kordhayo oo dadka imaanka samaynaya dadka business ka isticmaala ha oo kordhaya mid labaad dooro concept iyo customer relationship ka waxa waay wax ku commission tamba waxay kamid yihiin dhamaantooda customer relationship concept ee kamid yihiin soo shantooda mu dooro kartid waay form ka soo ay shahaadada mahiris soo waayna hal mid ah ka doorataa soo hal mar ka doorato waxa dhaysa submit markaas submit gareysid waa submit gareys soo hadda waxaan sameeyney ardayga qaab ku mar lahaa inuu su'aal ka jawaabo oo submit gareeyo bal aan fiirino ardayga muxuu su'aal helayaa soo gabadhii aad oo kamid aad ka soo qaab gashay maadaama ay konon ay ka muuqam ay kamid tahay dadka oo ka shaqeeya aan fiirino emailkeeda soo waa kana marka already waxa soo dhacday certificate kan ku soo dhacday waa arkaysan waqtiga hadda xiliga soo dhacday oo hadda ahayd tan mar hore tijaabo koreetan hadda waxay soo dhacday 2 saacadood xiliga ina markay tahay kaliganda ku siisid ruux wuxuu helayaa ardayga wuxuu helayaa shahaadadan ee inuu muqaddoonta ee dhameystay shahaadadan ayuu heli doonaa oo waxa ku qoran certificate of completion shahaadada dhameystirkay waxay ka socotaa conan academic course is completed waqtiga maan taariikhda la joogo waxa kale oo heli doonaa qofka magaciisa kasoo dhameeyay iyo course ID numberkiisa iyo ruuxa saxiixa iskale shahaadadan oo ah dam what type in assessment oo ruuxa automatic ka heli doono soo shee waxaan ku fahmi doontaan sida shahaadadan loo design kareya sida Google form isku xiri doontaan iyo dhamaan sida aan mutaqaan ardayga oo markuu su'aalaha ka jawaabo automatic shahaadada u xiri doono soo kana ka xana iska xirna kan warda un bahnid kana sidoo kale waa kana kar waa qaybtan view qofta ardayga fiyo dhig kara oo wuxuu dib ugu noqon karaa qaybihi su'aali ahaan saddexdan su'aal ahaan laba saddexdan su'aal sax bay ahayd oo ka jawaabnay su'aashan sax bay ahayd su'aashan kale sax bay ahayd kan tana sax ahayd maxaa dhacaya marka haddii qofkan oo uu ka doorto shan taamid ku doorto 25 ayaa lagu saxayaa
لازم قالوا صح دبعي اي هوس ودعاي سو دبعي هذا من كوس ودعاي جريد اجرته مركه ان وتن قلنا او هان وارتي انه كوب باسه بقول كيبا تطبعتن حندو وكجواب سؤال على قارك بقول تواتن وحكير شهادة اوتوماتيك الام هيلدا سو مركه ديب ان كون نقول سيدان فورم كان كل اوس ما الحين انسك كلس كرينا كان اون بهنيد كان اون بهنيد كان سوك اون بهنيد كان سيدو كلا اون بهنيد كان يعني ايميل كان يكون سمي دانا marka inta aan ka doorano already wano yahay in imi kana yahay so marka ugu horeeyso waxa u baahan tahay inaad google form aad doorato google search waa inaad ku qortaa google form google form ayaa ku soo baxay marka google form ka dabar click ku sii google form ku soo baxaa ka door google form free online survey for personal use kan waa mid personal use ah kaaso ka caawinayo inaad survey ku sameysid inaad ardaydaada imtixaanka ku dirto maadaama sanadkan oo COVID-19 ku jiro macallimiinta inta badan guryaha ka shaqeynayaan waxa uu samayn kartaa dhammaan imtixaanaadka bilaha la qaada ama labada bilood saddexda bilood la qaada inaad ardayga formka u dirtid whatsappka ugu dirtid dhammaan ardayga oo kasoo jawaabo adiga su'aalihii kasoo jawaabo base on su'aalo kasoo jawaabo inaad gradekiisa ardayga ku siisid soo marka kale ku siisan labadan ay ku soo kala baxayso kan waxaa la jiisud waaye kan waa mid ka bisination isticmaalaan ilaa saddex qayb oo ka kooban yahay waxaan kusoo qaadan doonaa cashada soo socota waa mid aad useful aad wanaagsan laakiin kan waa midka totally free ku ahan ee qofka personalka uu isticmaali karo kan dabal kale ku sii marka kale ku siisan marka qaybtana ku soo baxayso marka qaybaha markii ku soo baxaan oo formkan san kulahan aanta ka doorano ka doorana qaybtan kaanin academy qaybtan ka doon email kan doorana kan okay kan iska xirna marka kan muddo u baahnid waa kan qaybta ku soo waxa samayn kartaa qaybtan plank inaad doorato oo adiga as aska qaybt ugu horeysa aad soo bilaawdid iyo inaad contact information kan already dhammaystiran inaad qaadatid oo wax aad rabto aad ku soo dirtid iyo inaad ka doorato inaad kan ka doorato ama kan oo loogu talagalay t-shirt ka doorto adigii ku xarantahay mid ka rabti so had ka soo qaad inaan tamno inaan bilaab ku soo bilaabno oo qaabta hoos ku soo bilaabno aan kili ku siino wax yar ayuu qaadanayaa taqad kadib waana soo baxaya so taqadku marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay headka madax inaad ku soo dirtid oo meesha ugu horeysaan so waa inaad calaamadan aad ku dhifataa settingka qaybtan ku aadinaya qaybtan waxaa keelaysaa journalka presentation quizkiisa qaybtan waa soo noqodoonaa iska xirna aan customize aan tagna soo qaybtan waxa doonaa qaybta madax ahan qaybta kore form card oo ahan inaad soo gashatid scroll-ka logodiisa ama scroll-ka sawir oo ka turjumaayo inuu form kan oo scroll-kaada ka socdo soo waxa qaybtan aad tagaysaa ay ku qornaa customize theme waxa ka doonaysaa youth image kan kaas la gareysatid image-da mid ka hartay ka doori kartaa laakiin waa bedeli doonaa kan iska dooro uun baahnin kadib insert-da wax yar oo dhaqaaq yar oo qaadana ha madax uu noo sameeyana soo markuu inta noo sameeyo kan markuu noo sameeyo soo image markaan waxaan sameeynaa mid aanu ka leenayna upload gareen soo qaabtan tag ma photos ka tii qaabta photos ka qaabta photos ku waxaan noo mudran qaabta tag browser ku qudra browser ku qudra desktop ka tag soo desktop ka hadii aad ku haysanaa tirsan bal aan tirina bal in Khan Academy aan ku heli karno in Ohio wax ku fit ku ahan deeqi kara madaxaas because cabirka sawirada meesha yaalla ayaa inta badanka ku kala duwan yihiin soo kan aan ka doorano waxaa laga yaabaa sawirada qaarkood markaa soo qaadid inuu cabirka ku saacidi waayo oo loogadana ku soo wada qabo wayso soo markasta waa inaa cabirka meesha jooga waa inaad su'aal ka qaadatad aad jarta ugu tali kartaa mid ku filan aad ka dhigtid soo dan waxyar kadib daqiiqadii qaadan doonta kadib hadda marka ugu horeysa waxaan sameynay formka qaybtiisa madax horan soo qaybtan mumbahna qaybtan waxaan sameyn kartaa hadii aad madaxaan inaad loogada iyo bigajirka aad soo gelin aad rabin waxaan sameyn kartaa inaad sawirada inaad inta kaad bad inaad ka dooratid kalarka aad rabtid kalarka ku anfaca ama hadaad rabtid in inaad ka bedeshid qoraalka fontiga ahaan inaad inta ka bedeshid wax kasta aad ugu bedeshid soo iska xirno so intaana u daadacin qaabkan oo han oo formka ahan inta qaab aad doonto soo buuxinaya aan qaybahan waxyeeli qaabtan waxaa laga bedelaa scheme oo ahan inuu qofku madax ku soo darto madax kalarkiis wax ku sameysid qaabkan uniformka meeshan waxaa lagu talagalay formka wuxuu ku saabsan yahay magaca soo qabtay formkana wuxuu ku saabsan yahay customer relationship
customer management. Customer relation management ayuu ku saabsan oo ku saabsan so halkaas ayaa ku soo qaad kartaa hadda rabtid in form uu kugu dheer yahay kala waxa ka soo dhameyn kartaa CRM form CRM madam log CRM logo soo gaabay customer relation management qaabtaani waa setting qaabtaani waxay ka caawinaysaa dhammaan wax aad ka rabtid koo hadda kale ku siisay qaabtan waxay ku siinaysaa inaad collect sameysid dhammaan email kasta email dadkan inaad collect gareysid qaabtaani ahaan limited to one respond qaabtan waxay ka saacidaysaa haddii aad rabtid ardada ka soo qayb galayaasha ama dadka surveyga u dirsanaysid haddii ruux aad rabtid laba mar iyo saddex mar ka badan inuu foomka u buuxiyo waa inaad qaabtan aad saan ugu tagtaa laakiin haddii aad rabtid qof kastaba foomka inuu hal mar buuxiyo oo mar kale usoo noqo waayo waa inaad calaamada tig aa saartaa calaamada tig markaa saartid qofkaasi mar hadduu buuxiyo isla markaas foomka wuxuu record gareynaya addresskiisa emailkiisa wax kasta soo mar dambe emailkaas ruuxaas kama soo bixi kara aragti dambe hadduu oo ahay foomka una form laga aruurinayo dad badan aragtidooda mar labaad ma soo qodo karo kan wuxuu ka caawinayaa in ruuxa markuu oo ardayga su-aalaha oo ka jawaabo inuu dib su-aalihii u fiiri karo sidii marka hore aan kusoo aragnay inuu casharad wuxuu qalday su-aashuu qalday su-aashu sax haddaad rabtid inuu ardayga dib u ogaa su-aalaha tan saxanay tan qalad calaamada inaad jagta ka qaadid wa haddii kale wuxuu sameynaa access uma heli doono wuxuu dhihi doonaa access uma lihid oo ma ogaa kartid wixii waxa qaldan iyo su-aasha qaldan iyo su-aasha saxan tan oo kale waxay sameyneysaa in si summary waxay chart waxay ku sameyneysaa jaarti kaasoo kale ahaan picture kaasoo ku sameyna inta arday kasoo qayb gashay iyo inta isregistrashay inta formkan oo soo samays karays so qaabtan waa qaabta quizkan qaabtan waa qaabta su-aalaha ahan ee ugu talagalnay qaabta labaad ee casharkan ahan taaso oo markaa soo gelisid y ardayga ka jawaabo oo shahaadadiisa heli doono so aan si close kareyna aan u maana qaabtan qaabtan waa su-aalihii ugu horeysa so su-aasha ugu horeysa intaan formkan aan buuxinno waxaan ku hayna inta qoraal yar aan ku hayna qoraalkan yar aan soo koobi gareyno dib aan ugu noqono aan kale ku siino so CRM customer relationship meeshaan asoo formka soo dhig aan ku sameyno customer customer relation management so hadda waxaa waaye titleka waa kan customer relation management inta waxaa ku qoreysaa dhamm wax yar wixii ku saabsan casharkaada ama surveygaada wixii scripting ku saabsan oo ka bixinaya aragti kooban so ku-aashka u koski su-aasha ugu horeysoo kale waxaa waaye waxaan dhihi karnaa select three main CRM parts so tmrmparty qofkan uu sakada degalay ka trikaas tusaale ahaan waxaan kasoo qaadan karnaa saddexda in waxaan samayn karnaa one qofka halkaas xaba markuu sakada galay haddana ad waxaa dhihisaa ad option two ku dar option two mu kuu imaado option two wuxuu salgalay commented two haddana waxaa dhihi kartaa ad soo mar kasta waxaa adi optionka adigaa kordhi kara so one two adi optionka adig xataa waxaa samayn kartaa inta waxaa soo geli kartaa image imagekaas oo ka turjumaya koosada iyo waxay ka saabsan tahay so marka casharkan casharkiisa kale ayaan kusoo qaadi doonaa sidii formkan su-aalihiisa loo dhammaystiran yahay iyo wax kasta wad mahadsantihin.